السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي هذا أدباني سلامية أدباني سلامية عدي سوقشة ليف كيغا هلا شيركري ما تضب بالله اللي ضد وناكسم بالله اللي أو شقوي قرن قفتي سوقلا ما تسوقلا شرقرية وشاخي وين وشاخي وشافكي راويا هلا شرقرية هلا شرقرية دادك هو عندك وقراض رجب وتو عندك وقراض اللقات مو يان ماشا لغا هايستو ماشا لغا هايستان وقرلاي ماشا لغا هايستو حولهم ماشا لغا هايستان وقرلاي وليهاتا ولكن waxaan la hadlayaa asxaabti booliska la hadlayaa ee doon saraaye wardulumkii waana ka dunida dal kooga garshiinay u sheegay eena la dulmihiin boolisku ni dulmihiin baan u sheegay war waxa maxaas ugu muqallaadin meesha kam muqda war waxan yaa meeshan yaa war dadkan mooyaan jabuut kuma dhalin baan malaya jabuut dadkan booliskan uma dhalin dadkan boolisku uma dhalin halkay ka cabsoonayaan iyagaa nu garlaayay kam ugunaya war ilaahay indhaha niga tuur shergreya barnaamij shergrey ana daawana shergrey dadku arkaanay war ciidanka booliska waliba askarta yaan la hadlaya askarta war kotonka kun iyo lixdanka kun aabaheed ha wasto war shacabka hurbooda tusowa cabsiba ummadii nin maxamed la geliyay tusa war waylaayo maxaad xilka saa loo qabtay waxaan kula yeeyay waxaad ku jirtiin booliso dulm baad ku jirtiin dulm baad ku jirtiin dulm baad ku jirtiin war waxan anaku cabeen iyo dharar u qeylinayna waa saad wax weeshiin si uma diinu eeg war naagta aad la sheekaysatiin ma booliis baa reerkooga marka tiraa iga daa waa lagaa caymada waayo waa lagu soo caymaday waayo lixda kukun baad eeg aabaha wasi ku dhimanaysa imikana waxay sameeyeen ba wixii mii joogayo dhanbay aniga ii soo ururiyeen oo ay booliis iga dhigeen war ilaahina ka kun baa ku jirta anigoo kala kun baa ku jirta war shacabka horkaca shacabka waxa uu sugayaa shacabku maanta waa inika weediyo xoolaha ka war xoolo tihiin siriibada isgeeya aabihiin wasa siriibada isgeeya oo waxaan ku leeyahay isqalqala ciyaaladiinaad hooyadiin wasa ciyaalkiinaad inikoo nool iyo islaamihiin u yiraahiin way dhinteen oo maxaaheeda ciyaalka agoonta ee la ciisinayo dharka lagu ciisiya adoo nool oo shaqeeya tuuga maxaa kaa dhigay adoo booliis maxaa tuug kaa dhigay waxa weeyaan lacagtaa kugu yar telecom baa laga shaqeeyaayo wifi baa aqalka u yaala aabaha was adigoo laba qof hadaad 100,000 ka qaadid uu baa dhaa lagu leeyahay aabaha was damiirka waxaa kaa qaaday waa maxay maxaad ku dhaadhaamiyaa aabaha was soodiga nin raga oo dhalinyar ah oo waxaan kula yahay nadiif ana kamana la iibsaday dulmkan aragno waan iska diidno waxaan kula yahay halkaasaan uga baxay fuck off wariya war maanta waxa la sugayaa waa inaka horkaca shacabka waad horkici weydeen hooyadiin wase shanta sanadood ee dambana guumaysigaasaad ku jiraysiin hooyadiin wase shanta sanadood ee dambe lixda kaakun baad ku jirisiin lixdan kaakun war maanta dadka shacabka rajabuuti waxa gacanta hor qabanaya waa inika
war wayne ka cid kala maaha lama doonayo cid kala maaha war war xishooda xishooda war xishooda ilaahina ka cabsoo dulmkan aad qarsanaysiin maxaa islaantaadi ma noolo oo waxaan ku leeyahay bishaaradaada kama barjeysid dadna waa weyn bay saa u cunaano saa u raamsadaan isku mid baa tiin sagaal bilood buu ku dhashay sagaal bilood buu ku dhashay war master baan saysanay wax walba haysanay aqoonyaan baa nagu dhan booliis hadaanay meel kastaan joogna anaka u liidana anaka u liidana anaka wadanka ilaalina anaka haddana dhulkani la geliyey haddaad kacdiin waxaan ku leeyahay shacabku waxaan ku leeyahay moral bay helayaan moral bay helayaan moral bay helayaan hooyadii naagaha ka wasa naaga yahow naaguhu dhalay naagaa tihiin naagaa tihiin aabbihiin iyo naagaha tihiin ba wasa bilaa damiirka bilaa damiir baa tihiin kaarka cayniska isku dawaysiin xoolaa tihiin xoolo ayaa tihiin war adaa wadanka ka mas-uulo ilaaliya adaase wax u soo biiriyo adaase habeenkasta soo jeeda saddex waxbaa soo jeeda ay iyo booliis iyo naag baa soo jeeda iyo taksiilaa soo jeeda adagiina waxaan ku leeyahay waxba yahay gota ka faran aad kusoo shaqa tagtid mooyaane gota kale ma haysatid stop baa ayaa aabbaha was kuna naabisay stop baa kuna naabisay stop baa kuna naabisay si wax dadka waxaad uga sheekaysatiin inaad lacag haysatiin waxba ma haysatiin haqaladiin waa dabayl dabayl baa tihiin dabayl dabayl baa tihiin dabayl baa tihiin dabayl baa tihiin habeen iyo dharaar baan ku leeyaa saabuu u galaa ayuu gaalka gaaladooda ay saasuu u galaa baan yidhaha saasuu u galaa wuxuu ka dhaansadaa laba kun baa laga goosta waa anigii soo helay lacagta sanadkii waxay noqotaa boqol iyo maxaad kow iyo soddon kun ayay noqotaa laba cishana dhakhtarka iskama dawaysid maxaad sanasista war waxaakii waa lagu dhanaansaday waa lagu yaryaraystay madaxaa kuu bararay baankaa kuu dheer baankaa lacag kaa goosta kredi baas gelisay noloshaadii baas waa dulliyeysan tahay waa dulliyeysan tahay waxa gaaroonkaa cabdilaahi cabdaa gaaroonkaa cabdilaahi cabdaa gaaroonkaa xaraam baad ku nooshay war nolol xalaala ma doonaysid nolol xalaala ma doonaysid inaad lagu sharfo oo lagu ciseeyo dikadda usoo baxo saa dhebar wallaahi inuu baabur ku joogsanayn hooyadaa xoolaha ka wasa war waxaan xoolaha ayaashaayaa war habeen iyo dharaar baan ila hadnaa habeen iyo dharaar waxaan yaree kale boodaya afka ku jiida afka ku jiida oo ciyaalka shiriya oo waxaan ku leeyahay calaawsaan u hadla koodood samaysta wararkana imika waad khabaysiin wararka saxda ma soo gudbisiin adacaddeeda ma keentiin waan ogahay inaad zeqoon digteetiin oo aad lacag ku raadinaysiin warka yare aad heshiin warya war ilaahiina ka cabsooda ilaahiina ka cabsooda ilaahiina ka cabsooda ilaahiina ka cabsooda war booliisow ilaahiina ka cabsooda walaa waxaan sheegayaa militarigan dhadhaaminta militarigu waa xoolo waa militarigu waxaan ku leeyahay waa dad maaha dad maaha dad maaha layskuma hadlayn karo soo ninka arkay booliisow marka dagaal la tegayo inaa la yidhaaho booliiska keena lagu dhex daro militari militeriku waa naago waa naago naagaha ku jira dumarkoogaan anigoon ragu haysta rag waxba yahay weya waa karaama dari waxa haysa sharaf dariba ayaa ku dhan militeerka nima yahow waxaan ku leeyahay anakaasi xoreysanayna anakaa xoreysanayna anakaa xoreysanayna anakaa xoreysanayna walaalahayo anakaa xoreysanayna anakoo booliis aan wadankayaga ridayna ina geela doofar anakaa u rugnay anakaa foodka u rugnay anakaa ridanayna anakaa maantana ka ridayna wallaahi cid faalku waxa uu sheegay anaku maanta inaan ka ridi karayno war fideoga xaafadiisa loogu geeyo fideoga xaafadiisa loogu geeyo weliba askarta intay daawanayso askaraha u tuurtuura way dareemayaan darmiir bay yeelanayaan inkastoo lagala dagaaltamo inta aniga aamihiilaha askarta in la xidho subax walba la xidho oo dharaar walba inankaa warka siiyo la yidho toddobaad bay ka wali maqan yihin ciyaalka imika facebooka askarta ayayiisoo halkaan ku wala hadli jirno ilama xidhiidhaan waryaa booliisow booliisow anakaa maanta xoreynayna anakaa xoreynayna anakaa xoreynayna anakaa gabood biyo ka keenayna meel kasta anakaa qabsanayna jeertu way caymadayaan jeertu way caymadayaan benni ma sheegayo jeertu way yaacayaan way yaacayaan ina geela dofaar naga maridayaan
هلا شرقرية وعم كلوي رير كيسة عقل كيس سقف فردي هاد داود عاو عقل كيس سقف فردي هاد داود ولي جيب دوت كورن صدر ناقو ناقو يو صدر ناقو ناقو أيو يو صدر يمك ناقو يان ماركت هجنا ناقان ماركت هجنا يمك وانا كنن ناقو يد ما هواي وان كله هرناني ناقو وان كله هرناني هذا فكوي عادي هاي وين أنا سيدا أقولكوا تلس كجبوتان دنيا ولي وح حكومة هاي ستور نبى إن أفك ساوجو جبيو ويل كمر ها أني را والحرق أطحابه أو أنقراعه يان دنيا أو أنقراعه ده كان وح سمودي وإني وحيين بسمودي إني وحيين بسمودي وروحبة متين وحبة متين يال كيراي هلك الصباح سديم كوي وو يارن وو يارن يال كيراي كعب سيين وريره قاحرن هذا دي مودي مودي بقبض جن نبيرة يال يروح هلك الصومال لاني كنتو سكابة سنايو ديارها أو ما بران حريصة مركا أنا كو حتى أنا هاي لانير تجبوتي أنا كو شدينا مش ونقبينا مش هبي وص ونقبينا ونقبينا ويدت هوسط عدة دفاع سنة ووصلنا نخ عدة دفاع سنة ووصلنا نخ هبين يضرب وها الكاسان كقيلنا وكعيننا ومدة ونتسنا وروح بما يستان سكرت حب ما يستان وحب ما يستان ولا الظلماء ولا الظلماء وايد دباتيسين وحن كل يوم مرح أي كدلين بوليس كورن مر كايم كل دول دول بدلو بوليس كورن واحد لقيني دكتور كم حر من جنوك ويوالين عبد الله عبد الله أنا بكبت بعد يقار دي بدك تكوب أحسن يقار عام صنع حفظوك سكفرني أنت شغل سوالي ما تهدا دور سكوت مدين بريت ولا واحد كلي أيك الشيء كناه صاحي ما هبيني درانا وانكرا عاو وانيقا الكا اوماريو هذي عديدا ماذا حبنا ايه وحوو البورشة دباتيسونا دلونسونا واحن كلوية نف يكون نولينو واحن كلوية دلنا سكرا حيسانا يانو في ويدا وطان توني با سكرا حيسانا ودخ جبتو واحن كلوية قبلية را تو دونك حيسانا يابين والبا ايه اركانو واتوني اسكرت العق بسكسي يان مركو اركانو كان بيسكيبان جوغي وسينجري العقتا ونسينجري والتلفون قاطع بوليسو ما شابي وص العقمة هي ستين بريمكينا وحن قلنا يا تلفون قاطع توني كتب الشقية كان بيسك ما شو مرة بوعد أخو هاي رزوس وسيوك صور دقة نودي أنا كل عقمة مركان نودي أنا كل عق نلص والله والعق نودي ويدين وص جاد بدو غلطين جاد يا دو غلطين ورجال أنت كتب بس نلص هذا برجين دونته وراح يسن دونته وشو عن يالك وسكا راح يسن دونه يال كهجيبا عقانت بحياة عية هذا بوليس وضد كوش قاي يا حرو حرونتي عقانت بحبوذي وبحياة عية والله إسلام تادو كهديك ساعة ودنت هذا قاي نوشيبا كوار دمرك نوشيبا كوار هذا نور بعد دنتي وشقينا يا دنتي بلا فائدة لقومي منو أقرب كلا دقة شيء بشبه هرال لقاعد ضانية عبد الله عبد الله كان سقوف الرجال يوذا كقوسا سبحان الله سوق عبدون ترامي بساتير جيخ كهله جيخ سوبلاس وربيا ينكعب صنا إسفن وان حريصنا وضد كيغو وحن كله يا أيده هنكحينه أيده هنكحينه أيده هنكحينه أيده هنسكحينه دولم بعد كقو قودين ودولم سنتين واللوج هاي إن كيبا استلم يبا يكهوني دولمي با إنك استلمي سيبا وروح يا إلهي يقان هبين يدرار بوح والبني شجع وهبين يدرار ورهل كم بكتلو ده هل كم بكسر عطا كت كم بات قادة تا ورهل كهدلول نيسة بانك هالفامي كه قصو كريدي سانك سامات قدر بعض واقل كذير ككفته مبرجي شد انت نورش هذا كهدا توك بات هو وادي كذا دريق دوجي قفته كوهاي تورد عاد يقوم شقيس إير سوجس إير ما كه سوجس إير وري لا هنا النقطه